maamula ku-xigeenka shirkadda cabson real state oo ka tirsan shirkada tillisom group mudane cabdiwahaab xaaji cali oo warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay dacwadda dhul la xidhiidha oo saamaysay dhul shirkadu ka dhisayso gurye casriga ku yaala hargeysa cabdiwahaab ayaa shirkadda cobson real state iyo sidoo kale tilesom ka difaacay eedeymahaasi loo soo jeediyey waxaanu ku goodiyey in aanay ka shirkadahaan ka hadhaynin dadkaasi oo ay sharcigala tiigsan doonaan guddoomiye cabdiwahaab oo si qoto dheer arrimahan u sharaxayana waxauu yidhi si aan xog waran runtii uga siiyo labo qodob oo ah shir jirayid oo la qabtay iyo dhul aan historigiisiyo taariikhdiisa ka waramayo oo ay dad sheeganayaan haddaan ku horeeyo ugu horreyn markii aanu ka fekeray muddo laga joogo sideed sano in la aasaaso real stateka iyo qorshihiisa

cid nugu haysata ama cid ka hadlaysa haba yaraate ayaa olo soo dacwootay warad xayiraaday noo keeneen isagoo dulkii dhisma ka socdo real sta waaan a dulkan ayaanu leenahay halkaasa noogu horeysay oo aanu runtii ku baraarugnay oo aanu eegnay markaa waxaanu la xidhiirnay garsoorka waxaanutagnay maxkamada sare waaanuu qoranay codsi aanu leenahay dhulkaas oo aanu ku mulkinay sifaha sharcigaasa xayiraad baa ku dhacday bal noo sheega sababta gu dhacday xukaamtii iyo garsoorayaashii maxakamaddu way isku noqdeen wayna soo raaceen dhulkiibaa layimid waa la eegay waxaa la gartay dhulka xayiran inuu alad yahay dhulkana aanu kamid ahayn dhulkii laysku haystay oo hore oo ay runtii xukuno badan kasoo baxeen oo sheegaya xuduudo cad oo marnaba aan khilaaka jirin mamaddu waa soo saartaaddab maxkamada saree waxay soo saartay warqad xayiraadka kaalisa oo ladhaahdo dib u sixid xayiraad وحي سو صارت لاتنك بشي تطبعات لباكون يلا بيّلّا يلا بعد وانا ندي اللو داقي دونا ميريا إن شاء الله وانا ندي صوتر دونا كدب وحانو بلاونا نوكا نسميه سي يشاقه دي سي ننكي نوكا شاقن اي او اح نخيال لاسعا نوضا ايا او دياش ويمت شركة دا كدب نو حوري وانا يو وحان دونا يا محاكمة اسلامية maxakamad islaamiga oo isagu uu ii taasaan doonayaa maxakamada weyn ee culumada waaweyna fatadshakhdirariyo markan maxkamadi islaamigaa tagna way naga cudurdaarteen waaadeen arimaha dhulka kama garno wnuni maamadallama soo eegan wansoo dgu tatadku anadu gen wuxuu soo eegtay maxkamad kale oo lea miisaan al xaq oo uu asaasi sheekheni weynaa sheekh maxamuud awsoufi oo ah wasiirkii diintii o kaafte e, hore

وحدة حكم بان صوصار نا حكم كي بان بلغيساني حكم كي ام حكمتو صوصار تاي ويسقونا كهل كاي يالا وحا ام حكمتو كواتي سوا تي اسلامي هايد اي اي يقو اي نجيين ان انا اني من كاس وحبولا هبا يارا تي هل انا كولا حين اذن كانا اتبنان كا بحضانو انا اي دي حيسن نما قوا عنا كون الواروة تاسي هادبا اي نسكدو حينو سيدي كو كالاتاقني سامحناكم وحنو وحكتاي شير ترايد او lix iyo labaatankii bishii koobiyo tobnaad la qabtay kaas oo runtii dhaleeceyn badan iyo ceeb farabadanina ay ka muuqatay waxaana ceeb aad u weyna shirkad dad ay leeyihiin muwaadinini oo intaasoo qof ay aasaasteen intuu qof halkaasoo fadiisto inuu caayo u iaahdo waa tuug waxaay ceeb ku tahay qiyamka islaannimada iyo dadnimada waxaanu qoladaana ogeysiineynaa in aan arintaa lagaga hadayn ee maxakamadaanu u gudbineyno shareecada iyo garsoorka wadankuna noo kala xukumi doono oo dembiga ay naga galeen halkaa hadii iyagu a wanoo sheegana akaanku garbxin doono hadi dembigaitugnimalangu waahistrga iyo dhulkaas aslkiisu saasu ahaa waxaana jecla dhulkana inanu soo eegno dhulkan mulkiilihiis cabdlaahi gahayrina wuu noolyahay isagana wxii suaaldbahtaan waasoo weydiin ontan wasalaamu alakum amat

هذه يا محسن تيم حمسة حيد والركلان تافك السماليكا سي بي اي تي في